Hastana Victoria, sempre kakayasha, waxana kakayb qaadanina, so the wenti, madaxweena Facebook, Abdi Shakur. Ilo Firia. Meshani waa airport ka South Africa. Waa holka. Waxan ila hadlaya waa qaqaan. Waa kuwa Morianti, South Africa. Sodowenti siyaasiga Cabdi Shakuur sameynayaan waa dowladii beenbeente la samayn jiray berigii caydiid بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هرتو وان جعلهاي إن مدحوينها عبد الرحمن عبد الشكور لسود ويو لكن مدبان ربائنا نلو ذاقو فيسبوكي وحن خذ بان يقش عبد الرحمن عبد الشكور ولي مدحوينة معها عبد الرحمن عبد الشكور وحزبي سياسية عبد الرحمن عبد الشكور وانينان قرنينو شلي بوس بارف ديو موريانها عبد الرحمن عبد الشكور وحو كسو عام بحي وزير قرشينتا يبدي او قتاسي عمر عبد الرشيد ما انتو مركو هدي حبر قدير نكودو قاضيان يعني. دي عايديد بو قلادياتور با لغا ديو هيرو لغا ديو جيسي لغا ديو لكن وحن كو قسليا مساكين ويان يعني. إنه كاربت حسان سوقاتان لارك هداهي داخن كوسو لبستان أي سود وينيان مدحويني عن مدحويني هينو كسو دا دا عيو ماشي هولكي دادك عادية مركاني قرنتي عبد الرحمن عبد الشكور دا ملكي إله بحياني وأيد سنهي وسياسي موريان عصبو بارزة طلبو ليه عيرة وحنا نقرأ هجامية ريركية
dad badan baa usoo banaan baxo yotobori markuu ka degahay sweden hal nin baa soo dhaweeyey iska hadlaa mar marka qaarkooda waxaan xusuustaa markuu ka hadlo yidhi waxaa iga dalbaday soodkaygu farmaajo dadkii soodkiisii hal sood uu lahaa soodkii ahaa marka waxaan leeyahay soomaaliya waxay noqotay show spiel wax laistusayo nin walba qabiilkiisu karbad u dhiganayaa wax u dhiganayaa siyaasadii wuxuu ka ogyahay male real real baris siyaasi ah maanta wuu jiraa laakiin ma aha nimankan aniga waxaan arkayaa in reer south africa oon wada garanayno wixii meesha taagnaa south africa waxay ahayeen dadkii xaaraanta ku dhargay waxay ahayeen dadkii moryaanta ah waxay ahayn dadkii moryaanta ee lacagtii xamaray ka soo xadeen dukaamo ku furteen waxwalba ku furteen iyagana waa lagu laayaa south africa laakiin maanta facebookii wuxuu noqday una putana wuxuu noqday show been lagu sheegay beentiina laag la siinaya la oranaya madaxweynuhu la oranaya kan waay la oranaya kan waay aniga runtaan ka hadlayaa kaarbed laga soo bixiyey $10 oo lasoo gato la fidiyo hoolkii caadiga dadka kasoo degayeen taasi waxaan u arkaa istubirnimo waxaan u arkaa jaahilnimo waxaan u arkaa qash waxaan jirin dadka usoo libisanayo maantao dhahayo madaxweynaha mustaqbalka imaanaya kan iyagana way sii waalayaan oo way ka cashaynayaan marka waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan soomaaliya madaxweyne leedahay waa farmaajo ra-iisul wasaare leedahay waa khayre umana baahno shacabka south africa ama shacabka ingiriiska ama sacuudiga iyo kan maxaa dhacay farmaajo markuu jaranjarada kasoo degayaa madaxweyne iyo boqor iyo qof walba iyo suldan ka hor imaanayo red carpet loo firinayo 13 madfac loo riday marka waxaa fiicneed in xaflad aad u dhigtiin laakiin aabeen intaa la eg aad soo abaabulaysiin oo carpet u dhigaysiin oo anii inanteedaa nimid anii kanaa nimid anii kanaa nimid waxa meesha jooga waa moryaan waxa meesha jooga waa moryaantii habargidir ninkani madaxweynaha mustaqbalkana maaha weligiina madaxweyne ma naqanay iyadoo dagaal labaad la galo habargidir ay dagaalanto ku dagaalanto inuu sida aidid iyo manifesti waxa ay waa gooni laakiin diska he cannot be a president cabdiraxmaan cabdishakuur you people you know waa garanaysiin facebook ku jira asoo isbaaro fadhiyo facebook ka buuxa asoo isbaaro taagan facebook ka buuxa asoo wax dhacayo facebook ku jira asoo saxiixay badda inuu gato asii cumar cabdirashiid marka waxaana leeyahay marka waxaan aniguni leeyahay looma baahno raggii hadlaya soo aruursanay lacagta south africa ubadka soo kala fiicaso madaxweynaha mustaqbalkan soo dhaweynayna ninkani madaxweyne maaha madaxweynaha mustaqbalka maaha madaxweynaha yowmal qiyaama maaha madaxweynaha futureka iska daaya madaxweynaha 100 sano kadib maaha mulkiga horta ilaaha bixiyo uu noqon karaa laakiin waa warlor madaxweyne moryaana haddaa rabtiin dee mudulood ku dagaalama wax walba ku dagaalama anigu habar gidir ma caayayo cabdikariim galmudug madaxweyne waa haddaa dhihdiin waa madaxweyne waa yeeli karaa laakiin cabdishakuur madaxweynaha soomaaliya ma naqan karo xeef ma naqan karo waa qaadwale waa kala garanaya ani habar gidir nin iga baryo male cabdishakuur waa tuug moryaan badda gatay asii cumar cabdirashiid marka waxaan leeyahay raggii habar gidiree la garanayay sacadka ahaa raggii baariska ahaa cabdilaahi yuusuf ka dhashay cabdilaahi ciise ka dhashay halkee ka baxeen warma been baa isku maaweelinaa 4 qaxooto iyo tabori joogo in meel la kireeyo 800 euro lagu kireeyo oo lasoo dhaweeyo laniki okay in lagu soo dhaweeyo london meel lagu nekiyo okay kenya way diiday barka erkenya waxay og tahay soomaaliya wanaageeda marka waxaani leeyahay cabdishakuur wuxuu u dhigmaa martin madaxweynaha somalilan exile oo facebooka lasoo geliyo cabdishakuur red carpeta wax lagu fadhiyey loogu fidiyey hoolkii dadka caadiga ka soo baxayeen madaxda hawiye been ma aadan sheegin waa sacad laakiin cabdishakuur waa show spiel south africa inta joogto waa garanayaa maanta ee cabdishakuur usoo istaagtay waa tuugadii maryaanta meesha hodheelada ka dhistoo lagu deliya meesha marka waxaani leeyahay waxani facebooka ka daaya asagana sharaftiisa maaha inuu ogolaado waxaanoo kale
marka waxaan leeyahay waa ni tusay waa nigu celinaya daarabtiin shams biilaa la dhigayaa dhulkaa la fidinayaa ilmihii dharkii la soo gashanaya xabar gidir wallaahi madaxweyne iska dhaafay janno ma gelaysiin haddaad shabeella hoos ka bixin xaaraantu haddaad iska deynin dulmiga wallaahi inaadan janno gelin iska dhaaf adduun laga taliyo madaxe wallaahi iyo billaahi tallaahi ramadaan aa la gelayaa wallaahi janno ma gelaysiin intaa dulmiga isku raacisiin gidigiin hastala victoria sebra qaaish macsalaam.